madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa soo gaaray magaalada Garoowe waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay masuuliyiinta ugu sarsareysa ee dowlada Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Bilegeele. Guftigan ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Garoowe General Maxamed Abshir ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowladda Puntland xubno ka mid ah golayaasha dowladda iyo xubno kale. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland ayaa imaanshahooda Garoowe waxa uu la xiriiraa ka qaybgalka shirka ballaaran ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana xaaladda siyaasadeed ee dalka, oo dhowaan uu iclaamiyay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Dani. Maxamed Bilegeele, warbaahinta dowladda Garoowe.